banaanbaha sixir sare loo soo gaasimay isla markaana lagu taageeriyay musharax madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Banaanbaha ayaa waxa ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada odayaasha dhaqanka waxa garad culimaadiin iyo dhamaan bulshada degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa goobta hadal kala duwan ka jeediyay taageerayaashi u banaanbaxayay taageerista musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur. Muqtar Robow Cali yah dhawaayan madaxweyne Muqtar Robow Cali. Tan kala hel dhabaane Koonfurta Galbeed ma in sheegane in beesadaanka dooran ma in sheegane in yoonay too aragday walay dalka ba ay tiin shee dalka ba dibshay ba in aragday ku fikiraan Sheikh Muqtar Robow Abu Mansuur wali fadaana intii soo ku baa Koonfur Galbeed hoggaanka koowaad intii soo nagada eedan rajayn sababaha jira awgood wali boolankii adoo la ku qaada karto liin dibide la arri sidii aba laanka usuga laan eedanka kal soogno horta may leena Muqtar Robow aw shay ay san la baheen ana tigee ka maga baan bi faday ma erfaday madooy Robow erfaday digli ma rafla madooy madooy Robow erfaday waa aha degmad tiyeg loo ku soo daday habeenka tiyeg loo aha saxareen isu xun inta uu roo karno inta uu laayo ninka ninka tala gali afar sano shan sano inta roogna ilaahay aan loo gami wadan kaayna ambaahna oo laadayna ambaahna oo laadanga inta roogna Muqtar waa qaadane may ka qaadane ilaan madale wal diidi garu asaas dartii waa ka qaadane hel dhabaanada oo Koonfur Galbeed sidaa taab sida taabdaas siis in Muqtar helin falaayn todoba bulood ku baad helin warsada doontan hoob ilaahay baasi qaadada walaay falaasan suubi hoob la Muqtar gaayna biidan isiin todobaad leey keegdi hoob ot kaayna falaasan Muqtar siin ku sugan Muqtar siin ku sugan kan kala kan afarad Muqtaru Muqtar ilaahay hadaf wal dooradi wal dooradi dar lay suge en Muqtar dadnimadii i kartadi ad ilaahay kiin dhali unkii ogaayni ki aragni yakoo sugan dirdaar kel maafadaas ilaahay ba dadnimada kiin dhali waxa gabagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Maxamed Macallin Sheikh Muqtar haqa dhawaayan degmadii taa roogd banaanbaha geeg degmadii taa ku dhahay haqi dhawaayan adoo wili madaxweynimo aad helli iyo ilaahay kiin ku tuugana hoob dalkan lan samata bixiyaa dalkan walan qabada oo leta ate way baray ku tuugana in ilaahay madaxweynaha kii weela saasay ilaahay ku tuugana hoob dalkan lagu gooyi doonto ilaahay wal ma kasi qofna lama kiin bi hoob dalkan lagu gooyi doonto way ba fadaana un ani dalkan aad samata bi saasay garabkiin kana saasan ki oosadaana saasan ki taageeraana tan qofkan intan gudubey babab kalmaad dawladda dhahay Soomaaliya madaxweynaha Farmaajo way ba qosaan iyo siyaasad dawladdiis in hal dhabaanadiis way ba qosaan ani la ku dhaaf faragelinta Koonfur Galbeed faragelinta Koonfur Galbeed in la ku dhaaf dawlad goboleed ma ilaa soo bay federalism waa dawlad ani la walow gobol shay xukuma dadayuu soo taageera is doordan yalin qatel gale faragelinta la dhaafay banaanbaxan ayaa wax uu daba socdaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhacayay banaanbaxyo lagu taageerayay musharax Sheikh Muqtar Robow Cali Abu Mansuur oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV Baydhabo